بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن دعوة ضيال كسو دو هذا مركلة برنامج كان يدبك هذا البرنامج كان يدبك هذا القيبتي سن وحانا دير ربي قدره كقحل دونا شركي جبوتي كدعى ودنك جبوتي ونا دحيي صومالي يصومالي لان روان هل كاسكا قب صومي كوكول مان لبدا مدحويني يوفتيا كلهو قامنا يان وأكيد مدوء هالكاس كاس سعودي وكدي من جودي الله صاري جودي الله صاري إياه جودي اللي حد حادين تدل كشبوتي كاس سعودي أي هالكاس كاس صاري إن قدر بل وجه شيء أو أي وصحافة اللي هو داعي وسير كأريمه هدي بدأ وضن كاسي شبوتي قدر بلا سل وجه شيء كدي مركي أي جودي ذو صار لابتين غارها ميسا كل لابتين غارها أي مقدشة كسو كل لابتين qoladii muqdisho iyaguna maaragtay waxa ay si taakiyeen qodobadii la sheegay in lagu heshiyay ee wasiirka arrimaha dibadda halkaasii ee Jabuuti uu ka sheegay ayay iyaguna filla Soomaaliya marka ay tageen ama muqdisho ay tageen ayay halkaas iyaguna ka sheegeen in maaragtay ee qodobadaas lagu heshiyay isla markaasina ay xaqooda fulin doonaan si walba yahaataba haatan waxa la sheegayaa in wax ka soo kordhay arintii ama qodobadii lagu heshiyay in dib u xoga soo baxay wadanka Jabuuti xalay warqad kale ka soo baxday warqadaasi qodobadii hore lagu heshiyay hore loo shaaciyay oo qodob kale lagu soo daray ama qodob kale lagu soo daray ayaa haddana dib u soo baxday iyadoo la leeyahay qodobkaas laga tagay oo maaragtay meeshii haata ku jiray Soomaaliland iyadu way ka hadashay way ka falcelisay qodobkaasi iyo maaragtay warqadaas xalay Jabuuti ka soo baxday si kale ayay laakiin iyadana uga hadashay oo sida ay Jabuuti uga hadashay ama filla Soomaaliya uga hadashay si ka duwan si walba ahaataba wariye jaamac galad ayaa bal isha ku hayay arigaasi lagu soo daray ama qodobkaasi lagu soo daray warmurtiyeedkii iyo waliba sidoo kale qaabka ay Soomaaliland uga hadashay ee ay u dhigtay xaaladaas soo dhawow jaamacada en Nuurowad mahadsantahay horta way en waa runta oo shirkii Jabuuti qodob laga soo dabtay warmurtiyeedkii xalay go ku qarsan xalay sabarkii markay ahayd iyo Jabuuti qodob wi fi ay soo toortay xaqiiqo qaar ku qarsan qodobkaas qodobadii la isku mari lahaa iyo kamid aha waa qodobkaas ee Jabuuti ba gaabis qodobka isdhexgalka bulshada ilaa hadda wax go'aamiyay lama yaqaan laakiin sida warmurtiyeedka lagu yiri waxa go'aamiyay ama isku waafaqay gudiyaha heer wasiir ah yaa isku waafaqay goorta ay isku waafaqeen laakiin lama sheegin ma xilliyo hore ma xilli hadda baa ma xalay ba ma shalay ba ma maanta ma goor uu yahay lama sheegin laakiin waxa la yiri shirkii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Jabuuti waxa laga soo daba diray amaba lagu darayaa amaba lagu kordhinayaa qodobka isdhexgalka bulshada labada dowlad Soomaaliland kaaso kale diidi kaaso ma haa hadda waa kaga soo daba tuuray markii hore Soomaaliland waa tadiiday tiridee isdhexgal haa anaga maaratay diyaar uma nihin hadda in la isdhexgalo wax la wadaba wax laga soo daba tuuray waa Soomaaliland markii qodobkaasi uu soo baxay wasiirkeeda arrimaha dibadda Faraton Faraton haa maxaa la yiraahdaa Faraton Faraton mise Faraton malaha arabkiga uu weynay Faraton iska dhehe yaa maanta isna ka hadlay yaasin xaj xeer balila haa ay marka Faraton wuxuu yiri wixii lagu heshiiyay qaab kale hadana u dhigayba meesha waxaan ku heshiinay anaga iyo nimankii meesha aan isku aragnay hal qodob ahaaba jiray buu yiri sideedaba waxa aan ku heshiinay waxa kale oo dhan waa meel kale loo raayaa laakiin waxaan ku heshiinay buu yiri in la abuuro jawi suurtagal ka dhigi kara in la wada hadlo inta aan ku heshiinay in la fuliyo wixii hore waxa kale aan ku heshiinay ma aha heshiis hadda ah heshiisyada shirarkii hore ee shirkii aan kara ee maamulka hawada kow maxaan ku idhaahdaa to qaybsiga deeqaha caalamiga iyo gargaaradka iyo maartii maalgashiga iyo waxyaalaha maartii imaanaya Soomaaliya soo gaaraya sidii shirkii aan kara ee aan hadda ka hor yeelanay in suu ahaa loo fuliyo oo hadaba say ahaa kaasi su'aashu waa taas halkaas maxaa lagaga heshiiyay kaasi wuxuu dhigayay sida uu ku doodayay wasiir Faraton in hawada marka ay timaado ka horta hawada maamulkeeda in si isla eg loo maamulo oo laba gudi oo labada dowladood ay soo kala magacaabeen ama gudiyo farsamo oo loo saaray ay soo magacaabeen oo isla eg inay hawada wada maamulaan soo agar waa shirkii xaggaas ahaa ee Ankara waa saas in airbus kale la geeyo
هرجيسه ها لكن هاد عربك كموس أتكيني لكن وحيري إن لبدا دولدود بدي وحقنا أي سوا مجا عودين أي سيسمن أي أوضا ما مولان هوضا وح الله عليه يو وحي كسو بحا خرش أما دقالة أنا برتن كاللوغو بفتو واشركي أنكرا ما أهكي جبوتي كو ويا تاسو طلبات دقاها عالميقا يو دقالها أما مارتي ميسانية دا لغو كبو دولة دا سوماليا أما دالكي هوري سوماليا لو دي هجريسي دو سيقو أديك سدي واح كسته أو كي ماد ديبدا oo deeq caalami ah ama maalgashi ah ama maxan ku ilaahday to gargaar ah in bartanka lagu dhufto iyada oo sistiman loo qaybinayo ina heshiiska aan kare ka ahay buu qayb meesha maxaa kaga soo baxay marka in wixii hore la fulay ma yaa Djibouti waxba lagu heshiininba oo hatta wuxuu wasiirku sheegay aysan waxba ka jirin marka wuxuu jabuud karaa shimbiray oo haasan baa ha hal qodob muhiim ka in la abuuro jawi ay ku wada hadli karaan labada dhinac oo siyaasada la dejiyo ha xaaladda la dejiyo la habeeyo qoladan xamar waxay aaminsan yihiin in wixii hore aysan waxba ka jirin ee hadda laga bilaabo Djibouti wax walba ay ka bilowdaan wada hadalka waniga barnaamijyada ee hore ku eedi muhiimadu waxay tahay waxa laga doodayo marka hore in laga doodo iyo waxa laga wada hadlayo fee Soomaaliland ama wafdigii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayay waxay ugu dhagan yihiin heshiiskii aan karamiyo garanaysa waxay kuwanaysa ku diidayaan ay leeyihiin hadda aan kow ka bilaawno miyad garanaysa ayaan waxa weeye qolada Soomaaliland waxay ugu badisay heshiiskii hore way waxay ka helayeen heshiiskaas waxaan hadda uu ku doodahayo wasiir Faratoon qolaasi markii ay xagga la isla tagay waxyaalo badan baa loo ogolaaday hawada in Hargeysa la geeyo in system-an loo maamulo in maxaan ku idhaahdaa to in gargaarka iyo dhaqaalaha dibadda ka imaanaya iyadana sidoo kale Soomaaliland ay qaybteeda ku yeelato waxaas oo dhan baa xaggaas iyo ka soo heleen soo agaran qolada marka filna Soomaaliya iyaguna meesha waxay la tageen walaalayaalow dad isku mid ahaynu nahay wixii hore bal inaga daayay hadda aan wax walba hadda ka bilowno hadda aan heshiino wax walba ka bilowno wixii hore ka kaalay waxaad nimanka kula heshiiseen hawl anaga noo taala maaha wada dawladda federaalka ee Soomaaliya nimankaas madax ka ahaayeen tii un baad idinkuna madax ka tihiin maya inaga daayay oo inagu hadda halkan aan ka bilowno sababtoo ah hadday furinayaan ama ay doonayaan in ay hirgeliyaan wixii lagu heshiiyay ankara ee xukuumadda iyaga ka horreysay ay hirgelisay deeb waa laga arki lahaa diyaar uma ay ahaa in ay fuliyaan heshiisyadii aan kara nooc ay dooniba ha noqdaane hadday rabaan inay halka laga bilaabo hadii halka laga bilaabana hadii halka ay ka bilaabana qolada Soomaaliland halkaas waxa ka soo gaaraysa dhanqariyo waa jaamacu way aad ba maasan tahay waxa la yiri hadda qodobkan laga soo daba tuuray isdhexgalka bulshada isdhexgalka bulshada inkasta oo Faratoon uu hadda ka hadlay oo qodobka laftiisa uu ka hadlay oo yidhaahdo anagu saamaynaan diidnay saasaan diidnay Faratoon waxa uu sheegay inaynan diinay diideen socdaalka siyaasiga ama siyaasiyiinta ee bulshada iyo fanka iyo waxa ay ayna diidin waxaan ognahay Hargeysa laba fanaanadood baa ku xidhan laba gabdhood fanaanaa ku xidhan dhawaan bay Muqdisho tageen heesa jacayl ka soo qaadeen xitaa heesa Soomaali weyn ay ka ah maysan qaadeen heesa jacayl ay qaadeen Hargeysa ku xidhan yihiin waxaan ognahay wariyaasha iyo fanaaniinta iyo cid walba oo Hargeysa intay ka tagto xamar tagta in la qaban jiray Hargeysa ka soo laabtaan iyadoo oo Hargeysa ay ku xidhan yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo reer Soomaaliland say macquul ku noqonaysa in la ilaado isdhexgalka bulshada waaqi anagu ma nadi inay wariyaha Soomaaliland ku doodo horta waxna waa wixii hore waxna waa waxa hadda ah qodobkan hadda laga soo daba tuuray wixii ka dambeeya wixii xalay ka dambeeya un baan anigu u qaadan karaa in maaragtay isdhexgalka bulshada uu hirgelayo dhinaca Soomaaliland oo yacni aan Faratoon ugu diiday anagu ma ugu dooday anagu hore haa maya taas waa hadal la iska yiri weeyaan waana marka si aad u fiirsana waa runtii hadalkiisa oo dadka oo dhan lama wada xidhin dad gaar ah la xidhiyay dad waxaa jira aan xarigu qabanin iyo dad waxaa weeye iyagu mar walba ay tahay xataa dad kale haddii dambi gala loo xidho maxay galay maxay galay dadka laga tira badan yahay خوضة تخليتها
لقيسا موقتها أما أنت بدن صومالي دقن كذا تضو حاجة اللي هذا لقيت اللي بدن يحي أو فلا الله يبسو عمرك ها أيو ضدك ما رحت يري يرك إيه كلي أيو كوان الله يبسو عمرك الله يري ها ضدك هسا حرق وقبتها رقيسا حلا يا بهذا مد هذو دم بيجروا إن لو سوقت مد كلو أو عن شغل بكل هين وأي صاحب ونا هين لكن عرضون شيء اللي سوديني ما هو ضدك هسا عرضون تارجت كلا سهر رأسك لكن فنانين تلا حلو إيه محنك ولا هذا أنت بدن لا حلو ما أه فنانين تريها رجيسة إيه محنك ولا هذا تريها رجيسة قمنا رجيسة قمنا هذا الجدا بشر تريها رجيسة هي بالله بقى أول ما حجر هذه نساها تريها رجيسة قلنا أي واجب تها إن لا حلو قلنا أن لا حلو كريم أنت صارب تاعي هاي حل دبانو إيه وحاجر مسؤولين دولة الفدرال كه الصومالية حل كهية وعاو هرجيسة شو كهيني وفدرال من حل كهية حل بوا بها ووسيرو إيه ما حاجة وسير كهجين إيه حل دبانو ويان هرجيسة عاو ساعات هاد أنا هلا هي شو جان هوتيل منصور بدقين دولة دنو ويوكته و حل دبانو ويوكته لكن قار أنتي كريم باتشرا قار أن تجي كرين يا ترى مركب مسيا صبا ثاس يا مسيا صبا ها نو ولا قاعد سنة يدين إنه وحوي وحاب مسار ها ما حاب مسار حرجيز قدوميها محكمة الدسرة إسومالي لان ولا الكي واحد دبان فدرال ها دولة فدرال كي إسومالي إن هون كابل تي في ملكي له صدق إنه ولا لا قوي ملكي له هون كابل تي في فر إن فرحان نك كان كلو ان جعل هين لهذا محمود ان يوم حان كلها القدوميه محكمه الدسرى صدق هبين ها هبين هرجيسه كما دحو هل هبين هرجيسه كما ها صح كلينا معها كو كلو ما يا جوجا لكن وحا كريبان ان شير جرايد كو قبطان iyo afki soo maray baa haa waa haa marka qodobkan isdhexgalka aan u soo noqono qodobkan isdhexgalka waxa weeyaan bulshadu aw hore way isku dhex jirtay ee bulshada kooran oo ayna suuragal ahayn intay meesha ka soo heesaan hadana hargeysa inay ka heesaan baan jirin iyo kuwa loo ogol yahay Soomaaliga garan marka een kuwi noocaas aha hadda aad sheegtay inay qaar kood xiran yihiin ya haatan wixii ka dambeeyay fursad heli kara saagira en wariyasha ha wariyasha qaar kood ayaa heli kara fursad oo ku awl hore loo diiday ayaa heli kara saagira yar waxa jirta yar yar oo iska ama youtuber ama iska riwaayadaha iyo waxa san sameeya oo reer Soomaaliland oo laga yaabo inay xamar tageen xamar markay tageenna Soomaaliya ay toos ay qaadeen oo maaragtay calankii Soomaaliya blue ga hoodeen oo clip Soomaali weyn ay duubeen kuwa ayaga xal kooda muuqdo ma siyaasad baa adey hadii la rabo in laga dhigo wala siyaasadeyni adeyna dadka maaragtay xarigu u soo qabannin ay sanahayn sharciiga maaragtay sharciiga Soomaaliland dadka oo dhamaad qabto qayb buu qabtaa bulshada qayb buu qabtaa qaybna ma qabto qaybta bulshada ah ee uu qabanayo haday kamid ahaayeen waxa way hadda fursad bay helayaan isdhexgalka ay ka faa'iideysanayaan taa kale dadka oo dhan hargeysa jooga noocay dooniba han noqdaan ee dhalinyarada caqabad weyn ba ka haysatay isdhexgalka ma aha dadka xamar intay guuraan inay hargeysa tagayaan laakiin hargeysa intay soo guurta xamar imaanaysa sabab dadku meesha way ku cadeeyeen ha hargeysa noqdo oo xamar waxa yaala dhaqaalaha adduunka oo dhan beeshii caalamka joogta aqoonyahanadan hargeysa iska jooga ee bilaa amalka marka ay yimaadaan shaqo ay helayaan dhalinyaradu saagir wasaaradihi dawladda ay u shaqeynayaan fiisooyinka dibadda ku aadan ma wasaaradihi dawladda ay u shaqeynayaan saagir oo xagaan wasaaradda u shaqeynayaan wasaaradda xasul lacag ma haystaan mushaarku filan iyo lacag filan midna ma haystaan dan goona haysta ha way dhaamaan xogaa hey sababtoo ah deeb inta badan UNDP waa ka baxaysa kuwan Soomaa hey kuwan dawladda federaalka xogaa UNDP ka dhaqaale badan bay helaan hey oo Soomaaliland ayna helin saagir fursado badan shaqo abuur badan ay ka helayaan xamar laakiin shaqo abuur iyo fursado inaad heshay inaad amnigaaga u noolaato gaafa wallahi horta nafta wax ka fiican ma leh laakiin hadii naf baahano amni waxba uma sheegahayo yar bay gali ha qofku markuu nolol haysto yuu ka fakaraa
وحيال بدن كفكرة سد نفط كوب بعدين لهي لكن هذا شغله إن شهادنا أضحيسته وتجمعات كسب بحري وكمانان دل يرى الله بعدهم كون أما صدهم كون دل يرى أسود دل يشبيسي الله يسنا أما صد حسنا وجودن بيسي وإسكور روبان شاعر عياري ها ومحبها إن تم حويان و و و و دبعتويان مركز دل يرى إن يبدأ إسكور شبان يدروف تلقي لكن هذا حمر تجان شقي هلي كي وريها شقي هلي كي محن كل هذا يوتيوبر كها شقي هلي إن محن كل هذا يتوكل وساردها وشقيني يونسون تاي إبراهيم الله شقين وحي هلي فرصة كلا أو فدود أو أي كوب دافان أو أي كأذان دبلها أي كها أي دبلها كهلان وحويان وفرفر ميان لكن هذا الكونتينر بيكحرين الكاس المهر شوقة أنت حمر تكتو حمر هرجيس مبوحنيس وصاوتري هاي ما وصيت هاي ويان وصيت هاي ويان وي وصيت هاي أو دلني يرضى حمر شوقة دلني يرضى هرجيس شوقة دلني يرضى حمر شوقة إن بدنا كفرصة بدنا إذا كان ميليتري أهل هذا القرية نودي أنا رأي قريص بقولك بس عشان شو وري وقوي أرنت السو خطر سؤال لو أنا وقدرت دوين ده واحد جديد يعني سوما وواحد جديد يعني هدي سياسي تجنا ده بس فراحي كبح يسمر مقدش أنا واحد نقول هرجيس هرجيس أنا مقدش نقول أتبض ما صنطا الجامعة وهي هاي هالكاس أنا كنت وجدنا برنامج كاسي أنت عن قيبها كله برنامج كنا دبك هذا سوس الله من دونه ونور يجمع عيدك فيتغيّا سيداسي يقول يقول نمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.